iskuulkii ugu horeeyay carruurta xirada ee Fatu ay wax ka baranayaan ayaa dib looga furay xirada qaxootiga ee Fatu xaflada lagu dafuray iskuulka Ecotay ka soo qayb galay saraakiil ka socday hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo hay'adda LWF oo maamusha waxbarashada iskuulada hoose ee xariyaha ayaa bulshada loogu sheegay in carruurtooda keenan waxbarashada boqolaal arday ayaa soo xaadiray iskuulka badankooda markii ugu horeysay ay goob waxbarasho helaan tan iyo markay ka soo qaxeen Soomaaliya qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda keenay iskuulka ayaa ku warbixiyay sida ay ugu faraxsan yihiin inay ubadkooda helaan tacliin waxaan dhahaa Sharifa Xasan dareenkanagu maasha Allah maanta waa faraxsanahay aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay ilmaha waxbarashadiisa ilmaha in wax nala baray hay'addu ay wax noo bartay waxaan waxa gaajiyeen baan ku faraxsanahay magacaygu waa maxamed maxamuud indheera waxaan joognay Fatu iskuulka yara Equita oo maanta la sii qasmi Allah faray waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo maalin weyn ay noo tahay iskuulka la faray Equita waalidiinta dhammaan iyo bulshada noocyada kala duwan qaxootiga iyo qaybta maartay deegaanka dhammaan way ka soo qayb galeen waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u farcarro aad u fara badan inay maanta meesha la keenay oo banaan maanta carruurtii ilaa kun gaaray inay meesha imaadeen gabdhiyo wiilal baa ay isugu jiraan waxaan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee maanta iskuulkan lagu furay waxbarashada oo aad loogu maartay aan ugu baahneen marka waxaan aad mahad ugu celinaynaa hay'adda LWF iyo dhammaan maartay UNHCR oo meesha ka soo qayb gashay intaba mahad badan ayaan u celinaynaa anaga waalidiinta ah marka waa ku faraxsanahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay taala magaceyga waa Ruqayyo Nuur Cabdullaahi aadaan ugu faraxsanahay hay'adda UNHCR iskuulka waa noo furtay maasha Allah awlaad waxbarashada noo siisay si wacan oo wanaagsan inoo soo dhaweeyo waan ku faraxsanahay waxbarashada maanta maasha UNHCR ee noogu maanta nagu soo booqatay eena na siisay maadaama muxuu ahaa hay'addana dib u dejin eena siisay oo muxuu ahaa ifatu eena keentay maasha Allah aadaan ugu faraxsanahay Shariifa Maxamuud Suudi Galdhaa ayadana aad aan ugu faraxsanahay ilmaha waxbarashadooda aad aan ugu magacayga Ismaal Maxamed Cabdi Yaali Radda dareenkanaga waa faraxsanahay carruurteena iskuul loo furo iskuul ay bartaan waa ku faraxsanahay UNHCR naga mahadcelinayna dhankooda ardada iskuulka laga diiwaangeliyay ayaan mikrofoonka la dhexqaaday magacayga Siyaab Daqadir Bayra Ibrahim Ballaha maanta waxaan ka faraxsanahay buug iyo qalin aanana siinahay daanana siinahay iyo anta aad aan noo faraxsiiday maanta Cabdiraxmaan Cabdi Yaali waa barashada aan ku faraxsanahay in hay'adda UNHCR aanu oo umaad celin Cali daa Amin Cali waxaan ku soo dhoweynahay hay'adda Bugdaal Al-Qayra iskuul aan leenahay maanta ku faraxsanahay Maxamed Ilaali aan leedahay iskuulka maanta aan leenahay waana faraxsan yahay jirtuna waxaan la qaybin doonaa boorsayaashi oo ardayda la qaybin lahay markana waxaan soo dhaweynaynaa hay'adda Moses Mukhwana waa madaxa hay'adda LWF oo maamusha waxbarashada iskuulada hoose ee xariiha qaxootiga ee Dadaab and we are excited today to be at Equator Primary School in Ifotu this is the official launch of education program within Ifotu the reopened Ifotu and we are happy that our parents within the blocks have been able to send 1200 learners into our schools waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogno iskuulka Equity ee xirada Ifatu tani waa xaflada furitaanka waxbarashada Ifatu waxaan ku faraxsanahay in waalidiinta xiradan ay keeneen caruur gaaraya 1200 oo arday waxaan sarajeynayaa in caruur badan oo xaafadaha jooga in maalmaha soo aadan ay u soo diri doonaan xarumaha waxbarashada sidoo kale waxaan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay hay'adda UNHCR oo iskuulka dayactir iyo qalabeyn u sameysay taas oo inoo suuragelisay in dib loo furo ardaydana laga diiwaangeliyo iskuulkan We are grateful to our donors UNHCR who have ensured that this school is rehabilitated. Abdi Futah Hussein Kilas waa maamulaha iskuulka laga furay xirada qaxootiga ee Fatu. Iskuulkan si rasmi ah waxaa loo furay macallimiinta ay imaadeen tarikh 23 bisha 7 2023 ilaa haddana waxaan diiwaan gelinay arday tir ahaan dhan 1262 oo u qaybsamaan 703 wiil iyo 559 gabdhood. iskuulka hadda waxaa joogta 10 macalin ayaan ku akhrinaynaa iskuulka waxaa laga heli karaa galaaso wuxuu ka kooban yahay guud ahaan 24 galaas iskuulka waxaa sidoo kale yaalla 1500 kursi waxaa sidoo kale bixinaynaa buug cunug kasta oo la qoraa maalintaas cusuban buug aan siinaynaa
sidoo kale maanta waxaan ku mahadcelinaynaa hay'adda UNHCR iyo hay'adda LWF oo noo keeneen baagag ama boorso ilmaha ay qaataan. Boorsadaas oo ku jirta qalimaan iyo 8 buug oo ilmaha ay wax ku qoranayaan. Marka hadda waxaan ku dhiirrigelinaynaa waalidiinta xaafadaha joogaan iyo ardayda xaafadaha ilaa haddaba joogaan inay iskuulka imaadaan si ay u helaan agabka waxbarasho, buugaagtaas iyo boorsooyinka iyo qalimahaas ay u helaan. ayagana wax u bartaan, macallimiin baa joogta diyaar oo waxbaraysa insha Allah. Marka waxaan ku dhiirrigelinaynaa inay kulligood dhammaantood iskuulka imaadaan. Macalin Cabdi Futaax ayaa sheegay in caruurta laga siinayo iskuulka buugaagta wax lagu barto iyo uniformka iskuulka, wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay inay caruurtooda iskuulka keenaan. Dadka soo degeen oo ifatuu dhan loo soo raray ama xagdheer ka imaadeen ama dhagaxley ama ifawan ka imaadaan, ilmihii ay wateen ee laga diiwaangeliyay reception center ama meesha lagu soo dhaweynayo dadka may imaanin. Ilmo yar oo hadda ilaa 1200 dhan baa iskuulka imaadeen. Inta kalena waxaan filaynaa inay xaafadaha jiraan iyo bloggaha ay ku maqan yihiin. Marka ilmahaas waxaan ku dhiirrigelinaynaa waalidiintooda iyo dadka mas-uulka ka inay iskuulka keenaan intay xaafadaha ay meelaha iska warwareegi lahayn ay wax bartaan. Cunug tababaran iyo cunug aan tababarnayn bay keliyiin. Cunuga marka iskuulka ugu horeyso oo meel oo formal education weligi uu soo marin ama meel oo manhaj waxbarasho ay ka jirto soo marin uu dhib badan yahay. Cunuga marka aan qorno, marka waxaan u sheegaynaa sharciyaadka iskuulka laga rabo inuu dagaalin, inuu qaylin, inuu quraasa jabinin, inuu ilmaha kala dhibin. Marka saas waan u sheegaynaa. Hadda waqti baan ugu qaadanaysaa, laakiin waxaan hubnaa insha Allah si waqtiga u socdo maalinba maalinta ka dambeysa inay la qabsan doonaan. Ilmihii kale ee ifawanaan oo soo tagnaa maxaa dheer ee dhexlay iskuulka akhrisanayna oo kale la mid maaho, ilmaha waa ilmo cusuban. Hadda goob waxbarasho ugu horeysa, laakiin saas ay tahay macallimiinta u dul qaadanayaan. Waalidiintan iskuulka ka keenaan, waa la tababari doonaa, wax waa la barayaa insha Allah si ay hadhow qof weyn mustaqbalka u noqdaan ayaga ay isku anfacaan. Qaxootiga cusub ee la dejiyey xerada ifatu ayaa soo dhaweeyey adeegyada muhiimka ay ka helayaan xeryaha. Waxaan ugu faraxsanahay waxbarashadii iskuulka waayeen buugaagtoodii, baagagoodii, maxaa ahay cuntadii ay cuni lahaayeen. Aad ay abaalay noo gashay, maasha Allah, ku faraxsanahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.